waddo hay saliga gudi laban joogna een waxa ka dhacday gudi laba meel 12 km jirta gabar la waayay muddo 12 bari uu yaraana sida qiyaasay la kama yar 20 bari laakiin tan ka hoose 12 bari gabadhaas waa la weysnaa saaka baari nuskii saaca la soo helay meedkeedii la soo sheegay waa tagnay annaga oo ku baxnay waxaan u tagnay qof oo si xil loo dilay oo la bareeyay indhaha laga xiray gacmaha laga xiray geed lagu hoos jiray lagu oodo lagu qashay oo baabaayo nolay loo deeyay jirkiisa saysan oo mar hore xataa qurunkii yaraaday isla saacaddii qofkii lagu toomayay ciidanka booliisku waa raadsan waana la soo qabtay saldhigii ku xiran dacadda adiga waxaa laga joogaa ilaa 17 bari waa way maqnaad gabadhaasu wadanka way ka maqnaad waa la weysna xaafadii katirsaneed waa laga waayey intaas waa la raadinayay alla alxamdu saakaan la helay haddana sharakiishii booliiska iyo waxaa markii la iswarsaday guddoomiyaasha waxaa la yidhi ala iska xabaalo maadaama dee uu yahay wax aan la qaadi karin oo meesha xataa u yaalla aan laga qaadi karin waxaa lagu qiyaasi karaa dhaxdo argagax leh oo qof dadka waxaa sameeyeen waa dadka xunoo dhibaatada oo umada in laga qabto mudan cidda marka lagu toonsan yahay ee hadda aad soo qabateen yay tahay waa gabar qaraabadeeda ah oo habaryar uga abdula hooyadeed la dhalatay ayadana hadda gacanta booliiska ku jirta baaris tiro badan oo dhamman tahay oo aan la koobi karin oo hadda kabacdi duulaa yiraahdo waa la wadaagi doonaa wixii ka soo kordha maadaama waqti dheer uu ka soo wareegay xilliga gabadhan la waayay haddana meydkeeda la helay iyada oo si xun loo dilay oo la bireeyey sidee lagu ogaaday amaba loogu tuhmay habaryarteeda inay ka dambeysay falkan waxaa lagu ogaaday markii u dambeyday ayadii la socotay markii u dambeyday saacaddii u dambeyday ayadii la socotay ayadeeda xataa qabta gabadha dhibata ayadeeda midaan wax disha dhashay inay ayadu dishay kiiskaas marka saasaa loogu maleeyey meel cidda aan u dhoweyn xaafadooda aan u dhoweyn waa laga sheego waxaalii waa lagu arkay oo xataa eeryada xaafadooda aan u dhoweyn oo meel lagu malay karaa ahayn iyadoo la socota dad aa arkay xataa duban ahayn raga halkaasaa maladu sidaasi ku dhacday waana lasoo qabtay qofka wax lagu tuhmo in lasoo qabtay waa muhiim haddii dhacda dhacdo ma garan marka iyada haddii aad soo qabateen gacanta ku soo dhigteen waxma ka weydiiseen falkan inay ku lug leedahay iyo in kale maxaase jawaabo kala kulanteen ilaa hadda ma qiran laakiin baaris badanaa dhiman oo iyada ku dhiman dad kale ku dhiman deegaanka ku dhiman xogaha iyo dhaqdhaqaaqa iyo baaritaanka waa noo dhiman yihiin waxaan kula wadaagi doonaa insha allah bismillah yiraa markii warbixinaha ugu xaqiiqada ahalana waa kula wadaagaynaa warbixinta insha allah dhacdo nuucaani ah in ay dhacdo waa arrin argagax leh isla markaasina ugub ah haddaba sida dhacdadan ay u dhacday marka la eego bal sharaxaad haddii taliya aad ka bixiso waa qaab caynkee isleedahay qaabka dhacdadaas ay ku dhici karto in qof la xirxiro la bireeyo haddana lagu tuhmayo qof waalidkeeda ka mid ah horta waa dhacdin dhibaato badan oo ummadda insaannimada iyo bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo sharciga xataa aan shaqo ku lahayn dadka noocaa sameeya oo waxaan dhigi karaa qofka waxaan sameeya waa qof dad cunoo dadka qasha oo mudan in laga qabto dalka iyo dadka qofkaasoo kale nuuxu rabo ahaato ama midaan ahaato ama mid haddaan welin la qaban ama xog aan leelin la ahaado wuxuu mudanyaha qofka noocaa sameeyey in dalka laga qabto sharciga la marsiiyo islaamka iyo midka bini aadamka in la marsiiyo waxaan dhigi karaa marka waa arrin fajac loo yaab leh ilaahay subxaanahu watacaala ana gabadhaas yartaa waxaan leenahay ina lilahi waina ilahi raajicuun way dhimatay sakiir bay ahayd dadkii ay dhimatay ka dhimatay iyo asxaab iyo baalkii iyo qoyska ka dhimatana ilaahay ha ka siiyo samar iyo iimaan intaas baan leeyahay waxay mudan tahay waxaa noocaas ku kacay annagu ma dhahaynahay qofkaasaa dilow ma naqaanade laakiin tuhumada un baan gabadhaa usoo qabanay in dad kale ay kusoo baxdaa way dhici kartaa dad kale ay saameyn ku yeelato laakiin qof kasto ay saameyn ku yeelato iyo meel kale lagu meel kastoo lagu maleeyo gacanta lagu soo dhigaa insha allah haduu leeyahay taliya waxaad marar badan kusoo celcelisay dilka noocaani oo kale qofka geystay inuu yahay qof dad cun lagu tilmaami karo ma qayb ka mid a gabadha xubnaheeda ayaan baqnaa mise waxaad u leedahay oo keliya falkan foosha xun ee dhacay waa la bireeyey gabadha
أنا وأنا كوي رساس وابرين بقى خفلا برين يا خفلا بري واحد سالم معروف سيفي عن وعند بعدين تلا بري عندها لجحر جعنا لجحر ونتان مدمى وأنا قرت مركة إن هذا محاد ودان أو باريتانا تلسكي نابوليسكا سلديجا جودن لبى وابرين تركي لو على وزعني هذا أنا وأنا كوي جرنا مدان نادولا إذا عارين تابو جرنا الله سيبي ما يكون صار دماغه وربعين